waxa barnaamijkani maxaabiista wax lagu baray iska kaashaday jaamacadda Badar iyo wasaaradda cadaaladda waxaana munaasabadan ay ku qalin jabinayaan 132 maxbuus ka soo qayb galay wasiir ka socday xukuumadda saraakiil iyo maamulka jaamacadda Badar oo horeyn gudoomiyaha jaamacadda Badar professor Mubarak Ibrahim R iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa halkaas ka hadlay waxa ka wada shaqeynayay jaamacadda Badar وزارة عدالة لكن أمان تيذا وحا إسكالا حكومة دا وهرمادو كو يارونتي مدحونا جمهور السومال لمو صبيح عبدي وغوهران وحا نصمينا قيمين أساسمن ريسيش عادي أيا نصمينا أرضي كستا وحو ربي إنو برطو إيو وحو دنينا أي أيا ريسيش لغو سو ساري باانتا أرضي دا حالكم فريدا أو أهتيرو ويتاب بقول يلابية صدن أرضي وحا يكاقل انشبينيان قيبة كالدوان كو وحا يكاقل انشبينيان بوست جراجويت دبلوما إدوكيشن كا ardayda labaad ee maanta iyagana baxay qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta waxa kale oo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic education ka waxa fadhiya runtii arday ka qalin jabi luqada carabida waliba ka gaaray heerka diblomada sare ayaa meeshan fadhiya waxa iyaguna runtii fadhiya arday basic shariicada dhiganaya oo iyaguna shariicada islaamka basic eedii wada ayaa halkan fadhiya ay waxaan dhisnay 100 school waxa hadaba aanu ku darsanayna markii hore noogu jirin xarumaha toosinta marka taliye iyo wasiirkiiba waxaan leenahay xarun kasta dhul u nasiiyeedu maca dhul hadaan nasiin kari weydaa oo tiraada fooqan ka dul dhisa iskuul jaamacad lagu dhigto tafsiirka lagu dhigto wax walba lagu dhigto buugaagta macallimiin xitaa inaanu keenno sabab kasta ku soo galaan ha jirtee qadar ilaahay ku yimi xabsigan hargeysa oo maanta ka qalin jabinaya waxa barasho kala duwan oo sala soo sheegay qaatay heerka koobay jaamacadda iyo heer labaad jaamacadda qaatay qaarkoodna waxbarashada aasaasiga ahayd iyo diinta iyo quraanka iyo carabiga ay barteen maalin weyn waa maalin qiimo leh waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Soomaaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan hambalyo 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 baan idin leeyahay waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Badar oo ugu horreeya gudoomiyaha jaamacadda Badar Mubarak Axmed R waxaan wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaarsiino dhammaan jeelasha dalka waxaan aad ugu mahadcelinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland jaamacadda Badar oo inagala joogo gudoomiyihii jaamacadda Badar Mubarak R Mubarak wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana waa nin sharciga bartay sababtaasaa kaliftay inuu hormuud u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dalka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynayo inuu hormuud ka noqdo ilaahay mahadii idina ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo waliba xaq ah maanta haddaa tacliin hesheen ilaahay mahadi iyo idinkuna inaad dadaashaan ayaa meesha ku jirta geesta kalena qaar ka mid a saraakiisha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ayaa iyagu dhankooda ayana halkaasi soo dhaweeyey ee u soo dhiirtay inay baqiransaayeen arrintaas soo bandhigto iyo ciddii baqiransaa wasaaradda cadaaladda hay'ad ee ku garbagashay si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb galo halkan qalin jabintiina waxay tahay taariikh kamid noqon doona taariikhahayga laakiin aan anigu samaynin ee ay samaysay jaamacadda Badar waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraay ay ku fikirayaan too anagu maxaa kaa reebay inaad halkan fadhiisato waa jid la jeexay ay Badar jeexday weeyaan kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga kulmiyaha ka inay taa iyagu fududeeyeen waxa waxbarashaa ay leeyihiin waa mar wax weynaa qaybinayaan waa mar istilayaan waa mar wax kala samaynayaan marka waxbarasho jirto nin walba wuxuu ku fikirayaa waxbarahooda waxbartay meesha kale gabagabadiina qaar ka mid a maxaabiista ardayda ee qalin jabiyey ayaa iyaguna dareenkooda warbaahinta la wadaagay anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa Hargeysa gudaheyga markii aan joogay jeel baan ku jiray laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay indhaha ayuu furmay waxna maan qori jirin waxna maan akhriyi jirin waxaan mahad weyn u mahadnaqaya jaamacadda Badar ayaa maanta na soo gaarsiisay inaanu qalin jabino qaybta farsamada
الكتريشن كأما يو قيوم كفرع بدنك خلابة وحلا يا هاي دللي يرضى مجال تشوكته وردي إذا وحبكوا هاي الحاجة وهالك أنا علون تطلع ولا ولسيدن أو وحويان على بحدن أو لسي يا على بحدن أو لكاني ولا يو إنك نومي كيرين مركب وحويان دلك إسكو في لاشو قاري أو كام عادي ودقيدين ومركي رمضان تي وأسيق أفر نسمي هالك أنا وقفري مركب وحموقتي مركو كرسي كفر السنة إلى ما أنت أو أن جامعتك قلن تبيني إنه إن أو مسكح ذي سكوتر تي محابيستو إسلام كان السبب وأه إن ما أنت حفلة داني دعوه سبوي هاي سيجارة وحنو ما هاد علينا جامعة بدر وحقيقة هيد فرصة كوبات إن صومر تي أنا قلت سار موقت هاي معمل إن شركة ده صمت لا يكون ضعف تي وتشي إلا بعض يا بالمرين تشن تكوني هذي ده تاسوي كتير عن توان بابور أو عصب أو هيون ضايع موبايلو تلاجدو قسالدو تابلت لمن تبع شركة دا سامسونج ذهب يدلحيس وتلاضع دملا هيا كوجشرت هذه ذها يسيدو كله أكونت ذهب شيلة أو يلاقي كوجشرت هذا بس يادكم من نقطة تقول استياشة فلا سيتشوك تاو استعمال هذه غير السامتل سيدكو هذا الكا إنترنت كا يادي عصر جاي إيده مركز تاو الاستعمال شد هذه غير كله دوان شركة دا سامتل وحاس فرصته هلا يسين هلا ذا دي أصحاب تاو ذيكو عليا بالكستانة تضبعات كودن بيه وحاو سيرفر كالسامتل وصوحو لدونا كنتن كمعميل او وقعد كبادن لأي وقود بدونو وريه قلبا تسالحان معميل قل قيبتا فريمها يا تلافن كاقا كدبن قلي تلافن كاقفكا ادوني سيدنا دو عديسيد اذيقو اودر ايا لنبر كالشنكون وحانا دو قدر كالتاسيل عقل عانا ببسي بلاشا وحي فافاين تاسيدر نقل صوحو لنبر كالقابن صدح صدح صدح